xoolaha way abaar naga lahaysa guryo ma wadan waa noo joodin waxaan waan cawdii barna marka xoolaha abaar waa naga lahaysa wixii yaraa oo barkad sii cabaya wixii isku bixis shilan ma laha haddii barkada deyn waan ku sii cabnaa neefka suuqa camal askeenta culuule adoo isku roon yahay kan iska haysa mar xoolaha waa dhibaatana waa in haysad waa noo joodin hadda ishii wixii nahay ishiin way hayaan idinka dhibkan haysta ishiin u jeedin ilaahay abaarta naga soo bixiyay biyo strong waa la cabba biyo meel laga ma dameer ma qabno waa naga dhamaada anigaan kula warmaad halkoo dameer iska fadhiisto hadda walaalkan tuugo biyo ka dhaansana magaa ir ma jiro jeel saasa kala u tago magaan dhibaan ugu haysta meesha waa gaajoon aadan u rafaadsan aadan u rafaadsan cunto haddaadan heli lahayn maanta xaaladaada sidee ahaan lahayd si kale ahaan lahayd xaalad xumaysa ay mari lahayd waxaan idin ogeysiinayaa meeshaan waxa weeyaan waa meel qaryada nuunow iyo meesha lameyreeb la yidhaha dhexdooda ku taallo dad walaalaheen oo dal dheer ka soo qaxay oo aad iyo aad u dhibaataysan oo maanta muslimiintan ay wax ugu deeqeen baan meeshaan u nimid marka sidaa darteed waxaan ogeysiinaynaa muslimiinta waxa weeyaan inta joogtee inta maqanba in dadka masaakiinta ee walaalahedoo tabaalaysan meelay saaxdaan aan haysanin waxay cunaanna aan haysanin ilmo yaryar oo dhibaataysanoo wada xanuunsan wato ayagana aad u tabaalaysan in waxaan muslimiinta ka codsan inay ka soo qayb qaataan dadkan oon bay u dhammaanayaan raashiin la'aan bay u dhammaanayaan gogol ma haystaan aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin sidaa darteed gaarisaan oga soo gurmannay aniga waxaa la yidhi cabdiraxmaan qudus yacna imaamkii qudus yacna fii gaarisa marka sidaa darteed dhibaatooyinkaas baa dhallinyar walaalaheen iyo rag badan ay soo qalqaaliyeen oo maanta meeshaan dad walaalaheen waxa weeyaan xoogaho aan ugu samaynay marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo maqasha ama aragtay in ay ka soo qayb qaataan oo biidhnillaahi dadka walaaleen muslimiinta la soo caawiyo tukampatia mashallah maji pia tumelete lakini at least tungependa sana at least serikali wakuja waone wawasaidie kushinda hii vile tulimetea hawa watu wengine watatumia tu 3 to 4 days itaisha tena wakati wa habari tulipata sisi wamama hasa wamama wa province tukakaa tukaamua sasa tuende door to door tusaidie hawa wenzetu sasa tukakaa na maustadha wetu wa mama tukakuwa makundi tukaingia door to door tukachanga manguo tukaanza kuomba manguo tukasema kila mtu usaidizi yake atoe kama ni pesa kama ni mavazi kama ni ration alhamdulillah almost a week tulikuwa tunazunguka door to door almost over 200 household tumerogota pesa na nguo tumeletewa sasa naomba serikali ya county gavana yetu Nadhif Jama atusaidie aone hii watu plus MP na MCA ya township yote it has been affected seriously because the camels has already gone a few got shot remain few and if it continue like this next 3 weeks or 4 weeks I think that these people they will be displaced completely and they will be destitute therefore I am arguing the well wishers good samaritans to collect what they can get it for any donation let them bring for these people to save